Maayirka magaalada Borno uu weheliyey gudoonka waxbarashada gobolka Hawdal iyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Maylane oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u dayaxdhigay dhismaha dugsi cusub oo laga hirgelin doono deegaanka Culaacul ee hoos yimaada degmada Quluujeeda ee ka tirsan gobolka Hawdal. Dhismaha dugsigan oo ah mid baahi weyn loo qabay ayaa waxaa hirgelin doonta dowladda hoose ee degmada Borno. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin waxgarad, waxaana ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mudane gudoomiye halkan waxay u baahan tahay MCH oo waata hadalkaysa laga taagay iskuulka oo la kordhiyo wixii dee tuulo yar ay lahayd oo dhanba way u baahan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga laftaada maanta dhagax dhigaad u socoto. Waxaan kaloo mahad gaar iskaan isaguna leh maayorka degmada Borno Maxamed Barade oo ahaan runtii aad noola shaqeeya waxbarashaan anaga degmahan oo kordhin ku sameeyey Ridiid iyo Abase midba halkaas noogu daray oo ah maayorka u horreeyay ee runtii noo soo baxay deegaan anaga Quluujeed noogu soo baxa ee kordhin ku sameeyey iskuuladeeda kowbnooy anaga runtii buugana noogu qoran yahay runtii aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Kolley marxalad aan u imanay maanta waa dhagax dhiga iskuulka Culaacul weey cid kasta wax ka soo qabatayna aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa in maayorka degmada Borno oo iska xil saaray waxbarashada degmada Quluujeed weliba aad iyo aad isaga xil saaray sidii degmada hawo meel u gaarsiin lahaana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Intaa uu qabtay muxuu Abase uu ku daray Dhidhiid uu ku daray maantana waxaanu joognaa Culaacul oon dhagax dhigayno mudane gudoomiye aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa noo soo xasuustay Ilaahayna oo xasuusto waan ka kordhinaynaa inay mataqaanaa noo kordhiyaan waxbarasho iyo caafimaad halkaa iyo waqtigii imika iska wuxuu qabsaa wuxuu ku dhigaan macallimiintu macallimiintaina waxay u baahan tahay eegni gaar in la eego oo muddo imika ilaa afar sano way gaadhaysaa waa intuu furantahay meeshaas. Injineer Maxamed Cali Faarax oo ah injineerka dowladda hoose ee degmada Borno iyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Maylane oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Soomaaliland oo goobta ka hadlay. Waxaan u imanay dhagaxdhiga iskuulka Culaacul iskuulkan oo community consultation-kiisa saddexda bilood hore baahida ka timiday degmada kaasoo hoos yimaada deegaanka Quluujeed degmada Quluujeed catchment area. Iskuulkani wuxuu ka koobnaan doonaa laba galaas oo min 8x6 mitra office store iyo laba suuli. Baahi weynna waa loo qabay iskuulkan run ahaantii maalintuu Ilaahay qadaruna dhismaha waxa weeye waxaa la idiin qabtana inaad ilaashataan aad daryeelataan aad hantidiina ku bixisaan. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Borno mudane Xuseen Caadey Gaafini iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawdal mudane Nuuradin Cali Muuse oo goobta ka hadlay. Deegaankani baahida la sheegaya ee maanta dugsigani loo dhagax dhigayo ayaa maanta intaasoo wafsiyeysa soo raacisay oo hogaaminaya maayorka magaalada Borno Maxamed Axmed Warsame Barade ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo aqoonta uu u leeyahay ayaa ka turjumaysa maanta in maxaad anay dugsiyada iyo maamulada dejinta nidaamka uu wado ka degma ahaan oo mashruucan ay iska kaashadaan laga dhisayo wasaaradda waxbarashada iyo maxaad anay dowladda hoose ee dugsigani aad baan u soo dhoweynaynaa. Intuu maayorku joogayna waxyaabo badan baa laga qabtay si weyn baana loo dhaqaajiyey. Kambaniga waxaanu faraynaa uun ku guuleystay kontraatkani in dhismaha lagu ballamay iyo heshiisku sida uu yahay inuu u fuliyo dhismo tayo leh oo ah ka standardka ee wasaaradda waxbarashadana u yaala. Runtii wasaaradda waxbarashada way ka go'an tahay dadaal intee ay wadana way ku dadaalaysaa inay fidinta waxbarashada fuliso. Deegaanka Culaacul oo runtii ay bulshadiisu waxa weeyaan maadaama tirada ardaydu ah 57 marayso aan oran karno intaa in ka badanna way la heli karaa waayo siduu gudoomiyuhu sheegay 110 qoys baa ugu yaraan degan intan buurta ka sokeyso kaliya. In iyaga laftooduna ay dadaalkeedii keenaan in ardayda da'da waxbarashada gaadhay dugsigaasi ay keenaan waa waajibaad saaran ka wasaarad ahaan. Dhisme kaliya ma ahee in miisaaniyadda 2022 macallimiinta dugsiga joogta in laga gunneeyana taana waa ballan qaadanaa. Maayorka magaalada Borno mudane Maxamed Axmed Warsame oo ugu dambeyn goobta dayaxdhigga ka hadlay. Bilowno dhismihii iskuulka Culaacul oo ka kooban sidii la sheegay laba fasal iyo ofiskii iyo qaybtii stoorka ahayd iyo laba suuli. Ujeeddada
dawladda hoose degmada Boorma waxay xil saaran tahay inay ku shaqeyso baahida ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada doorashadii Boorma la isku odhan jiray oo imikana degmada Qulujeed oo gaarka ah si aan u taageerno waxbarashada iyo caafimaadka iyo baahiyaha aasaasiga sidaa darteed waxaan aad uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay Maxamed Xuseen Meerana xildhibaan kuna in badan buu ku dadaalay sidii iskuulkani halkan looga dhisi lahaa waxa kale oo aan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo iyada laftirkeega ay ka mid ahayd baahiyihii ay soo gudbiyeen in iskuulka Culaan Culla ay jirto arday 57 gaadhaysa oo u baahan marka in loo dhiso marka iskuul annaga oo taatix gelinayna annaguna waxaan ku darnay qorshahayaga in sida ugu dhaqsaha badan leh loogu daro in la dhiso labada galaas iyo ofiska iyo store-kaas iyo suuliyadaas waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iideystaan ardayda iskuulka dhigata macallimiintana sidii gudoomiyuhu ballan qaaday in ay iyaguna gunno helaan waan ku dhiirigelinaynaa sanadka soo socda haddii ilaahay dhaahdo waan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan eed noo soo dhaweyseen annaguna waajibaad qaran oo nasaarnaa oo ubadkeenni weeyaan mas-uuliyad bay naga wada saaran ayaan gudanaynaa Cabdirsaaw Cumar Macadowliyo Telefishinka CBA Boorama.